dhammaan asxaabta. Waan salaamayaa meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay aniga oo saacday Yuusuf asab horeba iga barateen, waxaan leeyahay kulmiyow si nidaama oo muxtaram leh oo xishood leh tartanka uga. Dee waa kubad tartanku, kubaddana nin unbaa dhalaya. Anagu guul iyo guuldaraba diyaar baanu nahay, hadaanu nahay xusbiga wadane in lanaga guuleysto. Sidii cad raganimo ayaanu samayn karnaa, inaan guuleysanana taas waa mareka doon oo dee shacabka cadceedoo soo baxday miyay gacantaadu qarin kartaa? Waa maya dayaxoo iftiimaya, ma cidba qarin kartaa? Maya daruntu ma qarin kartaa, xataa marunbu ka soo baxaya. Hilaac baanu nahay, dabayl baa jirta dadka wadata, iftiin baa jira. Iftiinkaasa ummadii Ilaahay oo dhan hogaaminaya, taasaa lagu jiraa, taasaa la raadinayaa. Ubaxaanu nahay, ubixii waddankaanu nahay. War jiilow, ninka ina hogaaminaya ee innaga ina wadaa waa Cabdiraxmaan Cerro. War hadda ha iloobina, mar kasta waxaad ogaataan guri baa la shiday, iyo gawaadhi baa la jajay, iyo basas baa la laayay, iyo ciyaalkii baxayay baa la dilay. Dee waxaasoo caqli maaha, miynu uga dulqaadana dadweyne waxaasoo kale? Waa maya. War nin ragu alla kaa dhigo geesi baa tugo, Ilaahay baa sidaa kuu sameeyey muusowe, iska daa qodqodkoos oo dagaal sukeeye inaga daa. Mar horey dadkeenu hoobteen, inagu dagaal ma rabno, nabad baanu rabnaa. Nabaddana asxaan bay ku dhammaanaysaa. Dee walaal qori wax laguma helo, qori wax laguma helo. Waxa lagu helaa nabadgelyo iyo xasilooni. Ina yaro ayaan mar dhaweyd arkay oo lahaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cerro ayaa wax loo soo qoraa. War annagu madax baanu nahay, madaxduna dadka maaf lagaadayso. Adigoo nin raga ah ayaad midiyaha soo fadhiisanaysaa, waxaan caqli ka gelin baad ku hadlaysaa. War raganimadu sidaas maaha. Dee dadkeenu malaasi kale u yaqaanaan. War waa ninka wax liqaa, ilooba.